waa qaybtii labaad ee waraysigii lala yeeshay Jindai Fraser, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee sannadihii 2005 ilaa 2009. Wariyaha gabadha la yidhaahdo Michelle Gavin ayaa waxay weydiisay, hagaag, waa arrin muhiima, balse marka la eego siyaasad aan isbeddel lahayn iyo xaalad fawdo ah oo ka jirta Soomaaliya, in aqoonsi la siiyo meel leh dowlad sifo sharci ah oo la garanayo ku timid isla markaana horumar ka samaysay bixinta adeegyada bulshada iyo adkeynta ammaanka sida Soomaaliland oo kale miyaanay ahayn arrin keeni karta in la aqoonsado? Jindai Fraser ayaa waxay ku jawaabtay, dabcan waa sidaa aad sheegtay, bal hadda aan ku yar noqdo Soomaaliya, dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo dowladda federaalkuba waxa ay ka soo ankameen wadahadallo nabadeed oo ka kala dhacay meelo kala duwan. Waxaa jiray wadahadalladii Jabuuti, Kenya iyo meelo kale. Waxay u muuqatay in dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa geesku, ay tartan ugu jiraan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxa aanu ka fikirnay bal in midowga Afrika la iman karo siyaasad midaysa tartanka ka dhexeeya Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya iyo dalal kale oo ku wajahan Soomaaliya. Waaqicuna waqtiga sidaas ayuu ahaa. Taa awgeed waxaanu is dareensiinay inaanu aqoonsano madaxbannaanida Soomaaliland. Soomaaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay marka ay xornimada qaateen sannadkii 1960-kii. Intaa kadib ayaa ay iskood ugu biireen Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray. Michelle Gavin ayaa waxaa haddana weydiisay Jindai Fraser, markaas soo arrinkaasi kama qoomamayn. Jindai Fraser waxay tiri, haa, waa ay ka qoomamoodeen markiiba, xataa aftii dastuurka ee sannadkii 1960-kii badi dadka Soomaaliland waa ay qaadaceen, sababtoo ah waxay dareemeen in dowladdii lagaga batay oo aanay awood muuqata ku lahayn. Marka uu dhacay rajiimkii Siyaad Barre sannadkii 1919-kii waxay la soo noqdeen madaxbannaanidoodii iyo xorriyadoodii. Sidaa daraaddeed, hadda waxaad arkaysaa inay tahay dowlad haysata taageerada shacabka, dal horumar ka sameeyey dimuqraadiyadda, haddana ayna weli aqoonsan. Waxaan rumaysanahay inay aqoonsiga u qalmaan. Sidoo kale midowga Afrika ayaa wufud u diray Soomaaliland, waxaana u socdeen si ay Soomaaliland u aqoonsan lahaayeen. Koonfur Afrika waxay weligeedba taageero weyn u ahayd Soomaaliland, inkastoo ay sababo gaar ah sidaa u sameynaysay. Waxaan xasuustaa waqtiga in Kenya iyo Itoobiya ay taageerada Soomaaliland ahayd mid aan aad u xooganayn. Dhanka kale, Jabuuti iyo Uganda ayaa ahaa kuwa si weyn uga soo horjeeda in Soomaaliland la aqoonsado madaxbannaanideeda. Si fiican baan u xasuustaa arrintaasi. Nigeria lafteedu waxa ay lahayd aragti taageero u muuqata. Waxaanu arkayay inay habboon tahay in midowga Afrika sameeyo isbahaysi kaasoo taageera madaxbannaanida Soomaaliland. Maraykankuna intaa wixii ka dambaysa soo galo meesha, arrintaasina marnaba ma ay dhicin. Waxaa jirta, ayay tiri Michelle Gavin, in dalalka gobolka uu jiro dal dhowaanahan la aqoonsaday isla markaana noqday xubin buuxda oo ka mid ah ururka midowga Afrika sannadkii 1993-kii. Kadib halgan dheer oo ay u galeen inay noqdaan dal madax bannaan, waxaana lagu tilmaami karaa taariikh dhowaan dhacday oo weli sii qoyan isla markaana waaqaca siyaasadeed ee gobolka la jaanqaadaysa, inkastoo taariikh ahaan ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed, adiga iyo saraakiisha kale ee Maraykanku waxaad sidoo kale wax ka ogeedeen heerka taageerada ah ee ay dalalka Afrikaanku u hayaan Soomaaliland iyo madaxbannaanideeda. Marka waxaa muuqata in Maraykanka iyo aqlabiyadda dalalka Afrika ay isku dhinac u socdeen. Maxaa dhacay intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa qaldamay? Jindai Fraser waxay ku jawaabtay, xataa haddii aanay ahayn dalalka Afrikaanka ah badankooda, waxay ahaayeen kuwa saameynta ku yeelan kara kuwa kale ee soo jiidi kara. Badankoodu ma ay danaynayn. Dalalka aan isku fikirka ahayn waxay ahaayeen uun kuwa u soo jeeda arrinta, iyo dalal kale oo diblomaasiyad ahaan awood u leh inay dadka isku keenaan. Waxaana u ekayd inaanu dhammaantayo dhinac u wada soconay. Alva Konare, madaxweynihii hore Mali oo xukunka hayay 1999-2002, ayaa hawshan hormuud u ahaa. Xataa marka laygu weydiiyo meel fagaara ah, waxaan odhan jiray, hadda aanu Maraykanka nahay, waxaanu ka dhur suganaa siyaasadda ururka midowga Afrika. Run ahaan waanu isku daynay inaanu si un saameyn ugu yeelano, balse may xooganayn. Waxaanu arkaynaa inay jihada saxda u socoto siyaasadda midowga Afrika ee ku saabsan Soomaaliland. Laakiin waxaan u malaynayaa waxa arrinta aqoonsiga Soomaaliland oo marka calankeedu taagnaa hor taagnaa waxa uu ahaa Qadaafi. Qadaafi ayaa si un u saameeyay midowga Afrika. Bal xasuuso, Qadaafi waxa uu doonayay inuu sameeyo hal dowlad
oo ka dhaxaysa dhammaan dalalka Afrika isaguna madaxweyne ka noqdo. Waxaanu inta badan isticmaalayay lacagtiisii faraha badnayd si uu saameyn ugu yeesho dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya.